ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa gudoomiyay shirka golaha wadashi qaranka oo ka furmay muqdisho kaas oo diirada lagu saarayo amniga dardargelinta doorashooyinka daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga la soo gebagabeynayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda gobollada dalka iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyada oo la filayo in heshiis rasmi ah laga gaaro khilaafka xooggan ee hareeyay doorashada kuraasta lagu murunsan yahay iyo sixidda guddiyada oo xilqaadistooda uu weli murankeedu u taagan yahay midooda musharaxiinta oo hore uu baaqay qabsoominta shirweyne lagu xalinayo khilaafka doorashada qayb kama ahan waxaana si weyn isha loogu wadahayaa waxaa ka soo bixi doona iyadoo ay taagan tahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Haajir Abduqaadir RTN TV Muqdisho Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu kuu soo dago istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus